waxaa maanta magaalada Gaarisa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen culimada Mandheera iyo Gaarisa gaar ahaan kuwa haatan haya maamulka musaabaqooyinka tartanka quraanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxayna qalinka ku wada duugeen inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha diinta gaar ahaan tartamada quraanka kariimka maanta meesha waxaan go'aan ku gaarnay anaga iyo jamciyadda ilaah jamciyadda quraanka kariimka ee Gaarisa iyo jamciyadda Huda Mandheera oo walaalaheen gacantay biixda fadhiye Sheikh Maxamed waxaa laba jamciyad ay maanta go'aan ku gaareen oo ku heshiyeen insha Allah ta'ala inay wada shaqeeyaan dacwada ka wada shaqeeyaan musaabaqad ka wada shaqeeyaan quraanka kariimka ay ka wada shaqeeyaan taas aan go'aan ku wada gaarnay ayagoo walaalaheen Nairobi looga imaaday saligaana ay tahay meesha leh Mandheera waxaan kala go'aan ku gaarnay insha Allah isku waafaqnay musaabaqada la qaban rabo bisha 12aad 13keeda Mandheera ka dhici doonto insha Allah ta'ala musaabaqadaas oo la rabo in county-yaha lagu jamciyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera marka intaas oo soo taal rabo insha Allah ta'ala in lagu qabto taas oo waxaan rabnaa musaabaqada inaan wada qabno Ilaahay raad insha Allah ta'ala kadibna jamciyadaha dacwadaas iyo ka shaqeeyaan kitaabka quraanka iyo tahfiidiyada iyo musaabaqadka si loo qaban laha taana ka wada heshiinay insha Allah ta'ala oo go'aan ku wada gaaray midaas aan maanta ogeysiinayna iyo culankaasan dhibeyna si guudna dacwadan uga wada shaqeyna si khaasna aan ay tahfiidada uga wada shaqeynay musaabaqadka midaas aan insha Allah ta'ala ku heshiina maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Gaarisa anagoo ah gudigii hoggaaminayay muassasada la yiraahdo muassasatul huda na ta'limiya oo ka shaqeysa khidmadda quraanka kariimka musaabaqooyin iyo waxa weeye waxbarashana ka wada deegaanka Mandheera soo naqaban haysay musaabaqo ilaa 7 mar soo qabatay musaabaqo sanad oo sanad kasta la qabta tii 8aad nabiyillaahi ta'ala hadda ay nagu soo aadan tahay bisha December 12aad sanadkan 2023 taariikh 13 oo bisha 12aad haduu Ilaahay yiraado musaabaqadaas ayada ahaa safar ku saabsan baan halkaan u nimid annaga waxa way culimada ina casuumeen nan soo dhaweeyeen regaaris markaa waxaan ugu nimid oo anaga culimadaan isku afgaranay musaabaqadaas ayada ah in laga soo qayb galo waxa lagu tartamayna waxa weeye waa 30 juus da'da iyo tirada iyo waqtiga bidabdi iyo hawlahaas kale culimada ayaa insha Allahu ta'ala si faahfaahin doono dadweynaha u sii sheegi doona oo macallimiinta iyo ardayda sii gaarsiinaya musaabaqadaas ayada ah oo sanad kasta la qabto waa musaabaqo heerkeedu gaarsiisan yahay heer dawli ah oo culimo waaweyn ay isugu imaaneyso ay hoggaamin doonaan caalamka rag laga yaqaano muqriina بإذن الله الكريم مركا وحان لنا هاي صومالي ميل كستوي جوكتبا انت اف صومالي كو هذاشا خاصة مانديرا يا وجير يا غارسا ومركي كوبادو اسوغو يمادان مسابقة لغو ترتمي يا قرآن كإلهي علوم عالم كلغا يا قانان الدبدا يوغا إيمان هيان انت اس ايادا سيدي الشيخ ايغو هريش عبد الوهاب ايان وحاوي ان كسي حوجين هيا ونغيسين هينا تاس ايان علوم هذا وحاوي كوهشيني ونسكو افغراني بإذن الله تعالى ونكوّد الشقين دونا مر لباد يمر صدح ذوحان أم هذا علين هيا ما هذا لسوكو بكرين جمعية القرآن الكريم في جارسة هي إن الله أنت كغيب قادتها هذي معلمين تهاي هذي والدين تهاي هذي ما ذحت هاي بجمعية دا كرو قادة هذا وأن أم هذا علين هنا وحاي سيدو كل علوم هذا نجباق إن أم هذا إسلام كجارهان سومالي ذا قبل كوقوي بري وحجرت كودا سياسيين تي قيبها كلا دوان يبلش ذا إن يك قيب قاتان ويجرب استعان قول كيب لجنا الشقية حرير كوان عكسنا علوم هذا قبته ترتم هذا قرآن كا إسلام مركا أنا يعرف كواد كيان إن سوين لصو عمرو مسابقة ذا بلارن يك دعدون تم قال ذا مندرة بشلا بيتمنات سنة كان musaabaqadan hadda aan ka hadlayno insha Allah ta'ala waa musaabaqada ka dhici doonta Mandheera waqtiga ay dhacaysana waa la sheegay bisha 12aad 13keeda sanadkan ay ku jiray dhamaadkiisa waxa kale oo eedana dadkan u sheegayna musaabaqadii Gaarisa lagu qaban jiray eedana waa sideedii waqtigeedii ay ku socotay ku socon bishii Ramadaan ee la qaban jiray insha Allah waa la qabanayadana wax iska bedelay male waa sidii aad ku ogeedeen waxaan rabnaa marka gobolladan Waqooyi Bari dadkeeda madaxda dadkeeda mas'uuliyiinta dadkeeda xiyaarta culumadeeda yaa waxaan ogeysiinay u sheegayna arinta ayada inay sidaa tahay hawshaas loo wada istaaga laba jamciyadna insha Allah ta'ala ay sidaa u bidaysan yihiin hawshooda musaabaqadana sidaa loo kala qaban doono waxaan ogeysiinayna dhamaan bulshada Soomaaliyeed inta codkayagu gaarayo gaar ahaan inta deegaamadan ka soo jeeda Gaarisa Wajir iyo Mandheera
iyo in alla intii waxa weeye soo gaari karto musaabaqadaas oo la qabanayo bisha 20aad Mandheera lagu qabanayo stadium ka weyn ee Mandheera stadium magaalada Bartankeeda ku yaala lagu qabanayo madaxda iyo ganacsatada dhamaan inay waxa weeye musaabaqadaas ayada ah dhirigelinta ardaydeena tartamayse quraanka Ilaahay waxa weeye ku tartamayse inay ka soo qayb qaataan ee la dhirigeliyo tartamada waaweyn oo caalamka oo waxa weeye wax ajiro laga helayaan san jirin ee iska maadiga ah haday tahay banooni la ciyaarayo iyo haday tahay wax kale waa juhdi baa la galiya waana la fiirsada waqti baana lagu bixiya intaas oo dhan waxa ka mudan kitaabka Ilaahay karaamo iyo sharfid iyo ka qayb galid waxa marka bulshada guud ahaan u soo jeedinayna in musaabaqadaas laga soo qayb galo waxa weeye la ayido culumada ka shaqeynaysa la garab istaago ilmaha waxa weeye la garab istaago la dhiri galiyo waa dhiri gelin musaabaqada sababaha loo qabanay waxa weeye waa isku xirka bulshada in la nooleeyo isku xirka culumada in la nooleeyo la dhiri geliyo ardayda quraanka Ilaahay xifdisay shaqada hayaan shaqo fiican inay tahay oo qurxan oo Ilaahay agtiisa wuxuu galiyaan in la tuso dhamaan marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan u soo jeedinaynaa in waqtigaas ayada ah loo wada istaago taageerideeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo waxa weeye dhiri gelinta ardayda tartamaysa waa markii ugu horeysay ee culimada labada ismaamul ee Mandheera iyo Garissa ay yeeshaan heshiis wada shaqeyneed oo kor loogu qaadayo nidaamka iyo horumarka diinta gaar ahaan tartamada quraanka ee lagu qabto deegaanada gobolka Waqooyi Bari Cabdi Faarax Shire Kulmiye FM magaalada Garissa